بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أنا الرحمة المهداة صلى الله عليه وسلم. walaalyaal, waxaan joognaahi waa almunaasaba lixtifaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. waa xaflad barakaysan, waa bil barakaysan, waa yoom barakaysan, waa kulan ama liqa barakaysan bacdamaa ay dhammaantood ku tacalluqaan ama xiriir la leeyihiin nabigeennii subanaa sala allahu calayhi wasalam. nabigeenna meel walba oo looga sheekaynayo siiradiisa, raxmaddiisa, cafigiisii dadka uu saamixi jiray, ammaanadiisii, dulqaadkiisii, sabarkiisii, wanaaggiisii iyo taqinimadiisii, dhimrintiisii iyo turuddiisii ducafada iyo masaakiinta iyo aytaamta uu turi jiray, waxa weeyaan waa meel barakaysan. lianna nabiyullaahi moxamed baa looga hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wuxuu ahaa ilaahay intuu abuuray midka ugu naxariista badan, ugu cabsida badan, ugu ammaanada wanaagsan, ugu dhimrinta badan sida dadka loogu turayo. wa kaana raxmatan lilcaalami kulli. caalamkoo dhanna nabigu naxariis uu ahaa. xataa gaalada ayaa la tilmaamaa marka qur-aanka la fasirayo inuu nebi moxamed naxariis u ahaa, bacdamaa ummadihii hore markay ilaahay beeniyaan cadaab ayaa loo soo dedejin jiray. laakiin ummadda nebi moxamed rasuulka barakadiisa calayhi salaatu wasalaam weli waa loo sugayaa bal inay soo laabtaan. wuxuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam oo raxmaddiisa madaahirteeda iyo miihaaladeeda iyo namuudajelyaalkeeda ka mid ah, nabi walbaahi wuxuu lahaa dacwo mustajaabo ah. aniguna dacwadaydii waxaanu dibdhigay ummaddayda si aan qiyaamada ugu shafaaco qaado. bal fiir naxariistiis. aniga waa idiin sugayaa ummaddaydii markay i beeniyeen ama ay xumaadeen ama ay gardarrada badan galeen ama ilaahay ku caasiyoobeen, ma aanan dhihin ilaahow kulligood intay caasiday halaag ma aanan dhihin. ee ummaddayda waxaan rabaa qiyaamada inaan ducadaydii mustajaabada ugu shafaaco qaado. nabiga raxmaddiisa ka mid taha calayhi salaatu wasalaam. nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa tusaale ahaan marka laga hadlayo miithaalada naxariista carruurtoo kale ama ilmaha yaryarka ah mid aad ugu naxariista buu ahaa. ummadoo dhan wuxuu u ahay kal abi, aabbo oo kale buu u ahaa. markuu la kulmo carruurta yaryarka ah madaxa ayuu gacanta ka mari jiray iyo dhabanka, markaasuu u ducayn jiray. nabigeennu sala allahu calayhi wasalam mid walbaahi wuxuu ku faraxsan yahay ayuu nabigu jeclaa. xataa haddii looga ciyaaro waxyaabaha ay ku dheelaan haddii laga qaado, nabigeennu waa ka xumaa jiray calayhi salaatu wasalaam, sida uu carruurta yarka uga farxinayo sala allahu calayhi wasalam. ilmuhu markay dhashaan nabi moxamed baa loo keeni jiray, korkaa loo soo saarin jiray. fa kaana yuxannikuhum, markaasuu dhabxanaga ugu tiri jiray wax uu afkiisa soo mariyo macaan. waa sida sunnada ah. magaciyana waa kabacdi loo bixi jiray. nabigeenna mararka qaar waxaa dhacday ilmaha marka loo keeno ama markii ay xataa ay dhashaan kabacdi in nabiga marka loo keeno, nabigeenna korkiisa ayagoo ku fadhiya in ay ku kaadin jireen oo nabigu uusan ka xumaanaynin oo dhihi jiray waa carruur yaroo sabi ah oo saqiira oo waxba garannin, qof weyn ila waxaan ma sameeyeen moogtahay. markaasuu biyaha la ii keeno, biyahaasuu dhihi jiray wiilka yarkaana kaadidiis waatii hadda shuruudda loo yeeli jiray fiqiga waa la rusheeyaa, gabadha kaadideedana waa la dhaqa. waa kii nabigu dhahayay sala allahu calayhi wasalam. waxaa ka mid ah nabigeenna naxariista uu carruurta u qabo sida axaadiista saxiixa ay qorayso.
wuxuu yidhi salaad baan gelayaa waxaan doonayaa an udawila inaan qirada dheereeyo waxaan maqlayaa anoo salaaddii ku jira bukaa'a sabiy carruur yar oo boynaya oo hooyadiis ay la tukanayso salaadda ayaan maqlayaa buu yidhi fa atajawasu salaat markaasaan soo gaabinaya raxmatan wa shafaqatan liummi lianna hooyadu qalbigeedii carruurkiibuu la welwelayaa salaaddii bay ka waswaasaysaa ayadana wuu u naxariisanaa carruurkana waa u naxariisanaya bal fiir naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a sunnadiisa inuu ahaa raxiiman lilaytaam agoonta mid aad ugu naxariista walisiqaari kuwa yaryar mid u naxariista walilkibaari dadka xataa waaweyn nabigu waa u naxariisan jiray sala allahu calayhi wasalam raxmaddiisa waxaa ka mid hadda waanay ka hadlaynay inuu nabiyullaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa salaada markuu ku jiro xataa hooyada hadday welwesho nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadday hooyadu xataa welwesho inuu salaada soo gaabin jiray salaada nabigu markuu ku jiro saas ugu naxariisanayay waxaa ka mid a xataa ilmihii oo waalidka u ahaa sida gabadhiisii waxa weeyaan umaama soo ma ahayn magaceedii ay dhashay waxa weye zaynab ay dhashay gabadhiisii waxa weye zaynab ay dhashay nabiga markuu tukanayo korkiisa kor ugu qaadi jiray nabigii baa tukanaya calayhi salaatu wasalaam waa gabadhiisii awowhu u yahay kor buu u qaadayaa markuu nabigu uu macnaha waxa weeye sujuudi iyo gaarana dhulkuu dhigayaa markuu istaagana korkiisii saarantaaba hadda carruurkaaga haddii adoo tukanaya dhabarka aad kor saarato haddii uu daahir yahay oo wax nijaasa uusan lahayn salaada dhib u keeni maayo taxarukaadka ama dhaqdhaqaaqidda marka fiqiga laga hadlayo lama ogola oo mutawaaliga ah haddii shay nijaaso ah kula xiriirtana salaada lama ogola oo salaada wuu fasaadin karaa oo carruurkaasu tusaale ahaan ama najaasa ku taallo ama xafaayadii wixii ay u xiran yihiin najaasadii ku taallo la xiriirto koraan u qaadana ma dhihi kartid laakiin haddii ay daahirtay saasana lagu xambaaraa gabadhiisa markuu nabigu qaadayay sala allahu calayhi wasalam inaan xarakooyin badan oo xiriira aysan dhicin gabadhu inay daahir aheed asalkana bini aadamku waaba daahirba ilaa la helo wax lagu xaqiijiyo shaygan inuu nijaaso yahay shakiyaalka hadda soo batay oo qofku uu yidhaahdo haddaan masalada dhinaca siirada nabi ano ku jirna weliba ilaa dahaaradu siirada nabi ka mid tahay haddaan wax yar bayaamino shakiga badan oo tira meel walbo qof taabta waa ka shakinaya gogashan qof baa marku istaagay maya ku dukan maayo maya salligan waa lagu soo istaagay maya waa inaan iska dhaqo shakigaasu shaydaan u kaalmayna diintu way ka hadlaysaa dahaarada waxaa la yidhaahdaa istisxaabu lasli wa darxu shaki wa ibqaau maa kaana calayhi wa ibqaau maa kaana calaa maa kaana waxay ka mid tahay qawaacidda ay fiqigu deliishadaan shakiga horta iska tuur asalkiisi shaygu muxuu ahaa daahir buu ahaa gogol daahira baa lagu keenay ilaa aad nijaaso ku ogaato waa najaaso ma dhihin kartid ama laguu yaqiiniyo qof hadduu ku yidhaahdo fiqiga aad u yaqaana meeshaani waa nijaaso su-aal uma sii baahna ilaa waxa wax ku nijaasaba u yaqaanaa caami hadduu ku yidhaahdo waa daahir iyo waa nijaaso labadiisa warku ma dheereeyaan bay dhahaan labada goorba waa inuu ciladii xoogay raaciyo yidhaha waxaasi waxaanu ku nijaasoobeen najaasan meesha uga jeeda iyadoo ku dhacays markaas waa laga qaadanaya marka shakiga in layska ilaaliyo horta waa qodob oo waxyaabaha qaar aan shakiga lagu dheeraanin shaydaanka usan nooga faa'iidaysa salaadii markaad gelaydaa ka mida weesadii baa ka mida dahaarooyinkii baa ka mida in maanta hore aad tira meel walba waa ka cararaya oo dadku ay hal mar ku istaageen adoon wax najaasaa ku xaqiijin waxaa kaloo meesha ku jirtaa hadda meeshaan waa dhul bannaan salaad casir baa nagu soo socota haddii ilaahay idmo ma ku dukan karnaa inta qabta in lagu dukana gacanta kale u taageen ayadoon gogol la dhigay misay dukan karnaa okay waa ku dukanaynaa haddaana wax nijaasaa tusaalaha aanaan ogeyn laakiin haddaan nijaaso ku ognahay oo adiguba iska soo qaad musqushaan hadda soo gash kabahaaga nijaasaad la martaa maalin walba soo maa haddii nijaasooyinka inay maxallu nijaaso meeshaan tahay aan isku jeedno oo la iska indhatirayno nijaaso ku og tahay meel najaasaha wacna waa ka fogaanaysaa walaa yakfa alwaracu mar kasta haddii aad dadaali kartona dadaalku dhib ma leh ee waxaan ka hadlaynaa waa shakiga ogaada waxa kale oo masale kale culammadu ka hadlaan nadaafad iyo dahaarana waa kala labo hadda meeshaan haddii saa loo nadiifiyo qurux soo maaha boor maa yaalla
qashin miyaa dhex yaal haddii awal ay nijaaso tusaale ahaan ahayd ee lagu weydiiyo la yidhaha meeshaa nadiifka ah ma daahira waa la tirtiraya moogta mase waa ma daahira mase waa nijaaso meeshana nijaaso awal lagu hubay nadaafadaanu meesha ma daahiri karto haa leanna dadka dhibkan ugu badan oo hadda haystaa waa nadaafadaas weeyaan qofku wuxuu ku leeyahay meeshu waa nadiif sheekh hadda meeshu hadday nadiif tahay halkan ka soo qaad maalan inay nijaasa ku daatay ama kaadi ama wax muqallada ama mukhafaf waxay doontaa noqoto kabacdi gabadhii ka shaqaynaysa ama wiilkii baa yimid wiilasha hadda waa shaqeeyaan guryaha waa tirtiraane sheekada waagi gabdhaha bis jira soo dhaaftay ogaada waa se kaftan waana wax xaqiiqa ah jooga hadde waa shaqooyinka qayb ka mid ah hadda waddankan waa la nadiifiyey meeshii waa la tirtiray tirtiridda waa aragteen saas oo loo tirtiraa wax kala hawl weyn dhaqid maaha hadhowba salaadii la gaaray ma ku tukane najaasana waad ku hubta meeshaas lagu tukan maayo masaladaas waa masalo noogu jirta xalay ba axbaabta qaar dhahaysa waa in masaa'isha dadka loo bayaamiyay ka mid tahay waa muhiim qof walba salaadaada ku dadaal nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo ka mid a sunnada rasuulka naxariista na baraysa diinta na baraysa dahaarada ka mid a sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yaqbalu llahu salaatan bikayri dahuurin ama dahaaradu ha noqoto xadathu lasqar ama ha noqoto xadathkii weynaa ama ha noqoto dahaaradii ahayd midda najaasta ilaa marka qofka uu tukanayo intaasoo dhan inuu daahir ka ahda baa la rabaa oo dahaaradu waa soo wada gelaysaa marka dahaarada aan ku dadaalno addahuuru muxuu nabigu leeyahay shadru liimaan wax sahlan maa u fiirso dahaaradoo la ilaaliyo waa diinta niskeed oo diinta niskeed baa laga cabiray macaani badan baa fasirka xadiis ku jirta laakiin dahaaradu haw sahlan maaha dahaarada lagu dadaalo siiradeenni haddaan ku soconno ama raxmaddii kelimadii ahayd nabigeena raxmaddiisa waxaa ka mid a baan dhahnay ilmaha inuu u naxariiso jiray maanta adduunka maxaa ka jira dalalkan dadka hadda dan baa qasabtay qaarkood inta oon wax qarsato maahane laakiin waddankii markaad fiiriso khaasatan waalidkii macallimiintii dadkii ilmaha loo dhiibayey naxariis ilmihii qaybo badan oon u hayn baad arkaysaa macallimiin ilmaha iska dilaya baa macnaha aad arkaysaa qaybo badanoo ka mid ah qaybo badan wixii dhan waa daawalna diinta aad u fahamsanaayeen qaarna ilaah baa sijiye uga dhigayba naxariista badan laakiin caruurka diinta horta in la dilo oo ta'diibka yarka ah oo la edbinayo iyo waxyaaba marka laga soo reebo dilka bararka keena oo dhibka ama dhaawaca keena diintu maba ogolaba walaa waalid walaa mucallim qof loo ogol yahay maba lahanba waa iska dilaa wax la yidhaha ma jirto xagga iska dhig dil inaan loo ogolayn waa ogtaa diinta ogolayn waxaa soo haray xataa xanuujinta edbinta ah sharcigu markuu meelaha ka hadlayo waxyaabaha laguu baneeyey waa hadduu faa'iido keenaya lagu sii xiray isaga xataa faa'iido inuu keenaya la rabaa hadduu ka fogaasho diinta keenayo canugiiyo dugsigii ka sii carara canugoo diintii sii nabcaada adiga waxaa laguu keena inaad diinta jeclaysiido ee inaad diinta nacsido miyaa ilmo waxaa la sheegay ku maranaya faatixada ilaahu macallinkeena meel nagagi ama jiro ku rid in ardow saqiirkana waa ogtahay wax dhibkiisa ducadiisa waa taqaanin marka macallin walba fariintan waxaanu diraynaa ilmaha saqiirka ah inay ku habaaraan ha shaqaysan qiyaamadii intaan la gaarin adduunka iyo cuquuba kugu dhici kartaa saqiir yar ilaahay fahmadan hadduusan qalbiga u gelin adigu ma u geli kartaa qalbiga adigu ma awoodaa inaad fahmo u soo geliso ta'diib iyo xogay canaano oo tacsiir yar saaro waqtiga waad haraysaa fasax lagu siima adiga iyo ilmaha markay ay fasax u baxaanba 10 daqiiqo adigu hadaraysaa 5 daqiiqo iyo waxyaabo badan baa adduunka jira oo canugu uu ku fahmaayo inuu kuwa kala tartamo niyadda u dhis hamiga wax dhisay u sameey laakiin dilka waa ka digaynaa meel walba la joogo diintu ma ogola dalkeena faham fariinta waxaan u diraynaa oo kan qolooyin baaba korkaa ilaashanayaba oo ku qasbaya dad wax qalada sameeydo mana asaga naftiisana lama ogola diinteena nooma ogola ayaguba ilmaha loo naxariisto xagee ka heleen nabi maxamed bay ka heleen raxmadiisii calayhi salaatu wasalaam dumarkaa loo naxariisto ilmaha loo naxariisto waalidka waa yeeladaha loo naxariisto maadnaa maqal kulligeed xaggeed ka hadlaysa nabi maxamed raxmadiisa aan hadda ka hadlayno oonbaa kulli laga wada qaatay diinta wax alla wixii laga helay adiga in lagaaga toosnaado sawdoqonnimo maaha adigiina markii lagu arko lagu yidhaahdo naxariis xumadiisa fiiri siduu ilmaha u gelayo dumarka siduu ula dhaqmayo waayeelada siduu ula dhaqmayo ixtiraam xumada dadkeenna waxaa qaarkood laga weysan yahay qof hadduu wanaag kuu sameeyo inaad xataa waa mahadsantaha tira ama shukran tiraahdo
نبى لقى شيء ماشي هذا سويدن بقى واحد قفك استعماله ماشي ثانكس أي واحد كواس استعمالا تاك نبى أنت صوق له وحيدهن ما نكو يمد بقى قفها وحصة بينا مركز وحولي تاك وثانكس تيم وقتها مركز شلون بقى إذا ما أنت متاك يقول بالله باوير ضلك بشلون صوق لي هذا لما أنت إنه تاك يرا تاك تيو تاك كده معنا زاس بدله ورجعت تقول شلون بقى من حاجة تجانو مركز تاك سمك كذا أما ثانكس أما شكرا أما هو أما صنت أف صومالي وشيء في عنويا وأنا سنة النبي عليه الصلاة والسلام من لا يشكر الناس لا يشكر الله من لا يرحم الناس لا يرحمه الله من لا يرحم لا يرحم نحريست أنا أدك هذا إنه النبي جن اللي جسوا جاري هدي أنجو أن يسكن نحريس وينه ويل كون نحريس وينه صغيرة كون نحريس وينه أجان كون نحريس وينه بهائم تميران كون نحريس وينه أموادة أن الأجرين قبر جيس إن لقفت إسكداف إن لقدول استغفيري وقفك نار عفي أدني كرتو كسي دريه حتى إن تكركي سكوي استكت الله ما أقوله ما أنت قبر الغشة كنا قبري الله قطعي وحل الشيء الدين ثم ما أقوله بعد موقتي ها وحي وقشة ما أهم ده أنا هذا أنت بوسس كودي أمواد دي وحل يقولي ملا قار ماشان أمواد باكو أصنع شرتي ماش هذا مر مصبل بالنقطة وقف وكلوه فيري مال وقف نقطي أو قبور الله وقفي هذا ترى الدولة ده يصير ورقة كور ولقى ملك يكون نقول ميس دولة المسجد مكوسين كرتاه دول مساجد مكوسين كرتاه دول وحويان أمضى وأهاد وحوي تشيد لما روح أو أمضى وضلهاد مكوسين كرتاه دول أموات يكون آثر مكوسين كرتاه قف كلام ملك أولها أنت كوتي ما أنا كان كذا كان نسي ما يذهب أصلا إذا كان لك سوق موقته مركب وحال الربع أديكوا النفط ما يندلئت قال لما هي مسلم بعد الدين وتكور قبطاه وحويان إسكايل عليه ما لا هذا معناها قاركود هذا أدل وقدنا أيه بهذا صومالي عن دور أسبوع سوموجا هي بقفوا يري وماله الدولة دول هذا ما لسني والعقيري شو كان ما قدتي قدم ما يعني العقل سامها يستحق قدم ما حد عبو يري هذا حق أن كلاية هدي حتى أن بهنان لها حق أن كلاية أنتوا نيم يعني يمي سامن شيخ سعد الله قال لي وقتي وحلب بالقيسني الله نحرست بقول له هذا اللي الشيخ وحن حولها لا دلدلنا شيخ xogaa yar oo qaar yar waa la baahan yahay xirtama looga soo qaado oo la keeno maan dhow Xuseen Cabdi intuu kulay adugu ma taqaano u yiri Xuseen Cabdi fiiri magaciisa soo xaqirayo sheekh hatta isliima ay moogti inta Xuseen Cabdi oo kulay yahay xaq waa kulay waa sax uu yiri waa xoolihii muslimiinta loogu talagalay kaba soo qaat laakiin ina halkii la kulaya iyana laba kulaya iyana saddex kulay ma kala taqaan adugu Xuseen Cabdi xaq Ilaahay u soo raacdo qiyaamada inuu cuno saacadan uma socdo raaliga ahaada dadka Ilaahay ka baqaya saasay nabigu ugu xirayeen Alayhi salaatu wasalaam xaq daradana iskaga dhowrayaan dhul aadan hubin in milkigiisu sax yahay inaad gasho maahan nabigeena naxariistiisa qaybahaas agoonta ayaa kamid ah tusaalahaan ilmaha yarkaaba kamid ah dumarka kale waa garanaysiin sidoo raxiim ugu ahaa markii laga soo qaaday zawjaadkiisii ummuna Aisha radiyallahu anha waati dhaysi nabiga waa la tartamay asna way la tartamay marbu uga dheereeyay marna aniga ka dheereeyay waati dhaysi naxariistay kamid ilmaha zawjaadkaaga inaad la sheekaysato inaad la kaftanto yamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbu Allah ta'ala wa yardah nabiga sallallahu alayhi salatu wasalam ummuna Safiya bint Abd al-Muttalib ummuna Safiya bint Huyay ban Rabah radiyallahu anha oo zawjadii nabiga ah daabad bay maalin raacis markaasay daabadii hashibay dul fuuli weysa baa leeyahay nabigu inta u fariistay oo jilbihi saas u soo yiri oo yiri jilbay ku istaag ee ku raac daabada buu yiri markay jilbihi nabiga ku istaagtay ka bacdi ay daabadii raacday fiirin xariist rasuulkeena suuban Alayhi salaatu wasalaam saasoo naxariis miran ugu aha waxa kamida naxariistiisa maalintii hadda la siirada looga hadlayay ee yawmul daa'if nabigeena sallallahu alayhi wasallam maalinkaas dibkii gaaray oo reer Quraysh ay u geysteen oo reer Daa'if ay u geysteen haddana markuu Daa'if tagay ilaa iyagu aadaye oo gaareen Zayd bin Haritha la socday inay dhagax magaalada uga saaraan dacwadii iyo xaqii oo u sheegay markay diideen oo haddana Qurayshta ay akhbaartiisa u gudbiyeen bay dhaheen magaalada dhagax ilaa uu ka baxayo 3 mayl baa la tilmaamaa nabi maxamed dhagax ila dhacay Alayhi salaatu wasalaam 3 mayl ama 3 kiiloomitir nabigu intuu socday dhagax bay la dhacayeen
labada gees bay ka socdaan zayd bin xaariso baa nabiga isku dhiga marna horay ka mara marna gadaal ka mara dhagax walbo soo dhacaya si uu nabiga uga xigsado muxuu ka celi karaa hadde dhinaca markuu xigsado dhinaca kale looga dhifanaya ilaa ummadii ku wareegsanay moogta ilaa dhiig uu ka daato nabiga sallallahu alayhi wasallam oo dhiigaas lugihiisa iyo cirbihiisa uu gaaro nabiyullaahi maxamed ma habaarin ilaahu baabi hadduu maalinka dhihi la qof kama hareen baa la yiri markii ummuna Caaisha xadiis saxiixa ee nabiga weydiiday dhibku soo mara maxaa ugu dara ama qoomka aad kala kulanto maalintii ayada ahayd buu ka sheekay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa maalinkii daa'if ilaa wuxuu yiri nabigu anoo meel yira qarnu thaalib meel yira anoo maraya baan soo miirsada buu yiri xanuunka inta iga batay